degmada Ceelbuu ee gobolka Sanaag ayaa markii ugu horeysay waxaa laga dhisay isbitaal guud oo ay yeelan doonto degmadaasi iyo tuulooyinka. Maanta ayaa markii ugu horeysay degmadan Ceelbuu ee gobolka Sanaag laga dhagdhigay isbitaal guud ay yeelato markaasi ilaa iyo ebed inta ay jirtay degmadan Ceelbuu ee gobolka Sanaag. Munaasabadii dhagdhigga ayaa waxaa ka soo qayb galay bulshada qaybaheeda kala duwan, waxaana dhagdhigay guddoomiyaha degmadan Ceelbuu Axmed Cali Salaad iyo ku-xigeenkiisa Cabdullaahi Ilaahay Jibriil iyo weliba odayaasha dhaqanka iyo nabadoonnaba. Markii la dhagdhigay degmadan Ceelbuu ee gobolka Sanaag ayaa maanta waxaa halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey ugu horeysna guddoomiyaha degmadan Ceelbuu Axmed Cali Salaad iyo weliba marti sharaftii ka soo qayb gashay munaasabaddaasi dhagaxdhigga. Annaga ujeedadeedu tahay uu warkayagu yahay uu waxqabadkayagu yahay inaanu dhagaxdhigno cusbatal weyn baanu dhagaxdhigaynaa oo ilaa dabeed ilaa daakhira. Waxaanu halkan ku dhagax dhigaynaa cusbitaal Ceelbuu maanta loo aasaasayo oo annaga oo reer Ceelbuuha iyo jaaliyadda dibadda oo ay nagala joogto Khadiija Faarax oday oo jaali weydiiyeen wax badan iska waraysteen lasoo diray iyada ay tiri la yidhi Ceelbuu tag shagadii cusbitaalka laga dhisila. Marka ugu horreeya halkan jaaliyadaha dibadda oo meel kasta ay joogaan ay ka socoto Xalima Faarax oday, Khadiija Faarax oday ay ka socoto, waan ku soo dhaweyneynaa shaqada ay hayaan iyo hadalyo ballaaran u soo jeedinayaa Khadiijo Faarax Maxamed oo waqtigeeda waqtiga siisay arrimaha guud ee bulshada. Intaasi kadib ayaa waxaa madasha ka hadlay munaasabadii lagu dhagdhigay cusbitaalka guud ee degmadan Ceelbuu ee gobolka Sanaag Khadiijo Maxamed oday oo markaasi iyadoo ka mid ah jaaliyadda dalka dibaddiisa gaar ahaan dalka Australia caasimadiisa Melbourne, waxayna sheegtay socdaalkeedii iyo sida ay markaasi ugu hamoodeen inay cusbitaal u sameeyaan degmadan Ceelbuu ee gobolka Sanaag. rag iyo dumarba innagoo Ilaahay wax u qadaray maanta inaan halka isugu nimaadno, isaga ayaan mahad u celinayaa. Mar labaad waxaan mahad u celinayaa jaaliyadda reer Ceelbuuna igu soo dhaweysay halkan. Anigu bandhaqaada waa u dhashay reer Ceelbuu laakiin ma aqoon aasaaska cusbitaalkan oo ay ku midoobeen jaaliyadaha u dhashay reer Ceelbuu iyo Baramba ayaa laga reebin. waxaanu ka heshiino isugu nimi iyadoo iban reer Ceelbuu qaarkood ka mid ahaayeen sida Kayse iyo Faysal oo kale ay nala wadeen nala qaban qaabinayeen hawsha hormoodna nooga ahaayeen. Waxaan mahad celinayaa maanta Ilaahay halkan isugu keen wada keenay aynaynu bogcadda dhigno annagana mas-uulka aanu isa soo saarnay dhibaatooyinka markaanu aragnay ay ku dhacayaan special gabdhaha waayeelka gabdhaha umulaya caruuraheenna maalinta Hargeysa loo qaado qaar boosaasa loo qaado ay jidka kusii wada dhiig baxayaan. Ilaahayna waxaan ka baryayaa isaga qufura raxiina inuu annana saanu usoo niyeysanay u hirgeliyo boqolkiiba boqolna waxaan ku rajo weynahay dhaqso inuu idiin dhismo cusbitaalkaasi. Idinkana waxaanu idinka codsanaynaa inaad gacmaha nala qabataan sida aad noo soo dhaweyseen oo sharaf tale aynu u wada dhammaystirno. Dhanka kale, haweenka magaalada Ceelbuu ee gobolka Sanaag ayaa ka warbixiyay xaaladda ay u qabeen cusbitaalka guud ee degmadan Ceelbuu sida ay markaasi ugu baahnaayeen. qofkii maanta ku dhacday talaga dhiaanaan u haysay baanu u weynay oo haddii bay korhaya aanu murug wada dhimanay gabadha maanta noo timi waxaa noo celinay mahad weyn haddaad ka soo dirayna waxaa noo celinay mahad weyn waxaanuna u haynaa soo dhaweyn. waxaanu isugu nimid maanta haddii aanu nahay reer Ceelbuu rag iyo dumar waxaanu isugu nimid cusbitaalka la dhagaxdhigayo oo iskarabaynki noo taagan yihiin. ugu dambeyntii bulshadii ka soo qayb gashay cusbitaalka guud ee degmadan Ceelbuu ee maanta loo dhagaxdhigay ayaa waxay ugu deeqeen cusbitaalka guud ni walba itaalkiisu ay ku deeqeen
markaasi low dhagaxa iyo waliba inta badan qof walba itaalkiisa way u furan tahay aniga itaalkayga laba load insha Allah bari baan ku soo shubayaa diilaha ka dhig ibaada ciise maxamuuda waxaan ku deeqay low dhagax qodobii maxamuud faarax maxamuud faarax ana low dhagax baan ku taray subna waa cusbitaalka ugu horeeyay ee degmada Ceelbi ee gobolka Sanaag haatan laga aasaaso isagoo la filayo in dhawaan la soo gabagabeeyo dhismihiisa lana bilaabo waa Axmed Cabdullaahi Ciise Axmed Cashuur telefishinka caalamiga Soomaali Cable TV degmada Ceelbi gobolka Sanaag